أقسمها حفيز كسم الفلك مدح تويدة جمهورية الصومالي لأن عاملة محمود ديري أي ديق راشيلة وحي كارسيسي تدك أبارو نافيين إيه ديقانك مدك البيت كارجيسا ديق دان أوايسو بحسيها يد أفريكان ريليف كوميتي ARC أي لوقي بيه إنك بدن صدح بقول أوقو سو استيقو جرى تدك كسو بركعي أبارها كتير ديقان لبري الصوماليان إيه تدك ديقان كن لفتي سديقان qaybintii deeqna raashinka ah ayaa ugu horeeyay Sheikh Salman iyo Maxamed Hussein oo ka mid ah masuuliyiinta hay'adda ARC waxa ay ka warameen hawlaha samafalka ee ay ka qabtaan Somaliland iyo xadiga deeqdan ay maanta qaybiyeen mashruucan raashinka loogu qaybinayo waxa fulinaysa hay'adda ARC ama African Relief Committee waxa uu ka kooban yahay raashinku sonkor bariis daqiiq saliid iyo timir ayuu ka kooban yahay qoys kastaaba uu qaadanaya waxa weeye markii ugu horeysay ma aha hay'addu ay ka qayb qaadatay gurmadka abaaraha insha Allah markii ugu dambeysana ma noqon doonto waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska samafalka madaxtooyada Aamina Maxamuud Diriye oo nagu soo hoggaamisay meesha aanu maanta joognay ee Maloole oo ah meeshii intii aanu meelo la kulmaynay inuu bari aan ku qaybinayna meesha ugu nadaamka fiican uguna wanaaga badan sida isku ictiqaadinayaan dadkii meelaha kale uga yimid sida isaga qadimayaan waxa kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqaya Sheikh Aadan Haaji Maxamuud oo ah mas'uulka nidaamiyay meeshan maanta joogno ee aad moodo sida masaajidka in loo nidaamiyay qof waliba qofka kale uu soo dhaweynayo waxaan ka labaad u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo aad moodo umadiisa inuu ugu talagalay inuu nin wal oo meel uu ku ogaado waxaad moodaa xafiiska kulku sameeyay samafalka inuu ugu talagalay inay soo ogaadaan meel wal oo dhibaato ay ka taagan tahay dabeetana sida awlawiyadka uu kala leeyahay inay u kala siiyaan maalintaas uu ayuu faabay oo ummadu ka faa'iiday oo xafiiskaas uu noqday xafiiska qura ee ummada maanta si loog yahay ugu shaqeynaya ee ban iyo galbeedba u tagaya ee ummada gobolada aad moodo sida uu kala baahan yahay inuu maalin walba soo gudbinayo iyagaana soo tilmaama oo idhaha maantana halkaas u baahan waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaaliyo madaxweynaha xafiiska samafalka madaxtooyadana waxaan leeyahay aad iyo aad baan mahadsan tihiin Aamina Maxamuud Diri ayaa qasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada ayaa ka warantay habka loo qaybiyo raashinkan iyo sida loo sababay culimadii qiimaha lahayd ee dalka ugu qaalisanayd ayaa imika hawlaha loo dhiibo oo si wanaagsan ku qaybiyaan iyagoon mushaar ku qaadanin aad baan uga mahadnaqayaa gudida abaaraha iyo culimadii baayac mushirkaba shaqada sirran aad baan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee uu soo abaabulay dadka waxaan kaloo u mahadnaqay dadkan reer Maloole oo runtii meesha ay tahay meesha ugu nidaamka wanaagsan ee meel wax lagu bixiyo 300 qoys waxa la siiyay qoys walba half bariis half sonkor half daqiiqa laba caagadooda saliida iyo 3 kilo oo timir ah waa raashin aad iyo aad wanaagsan een hay'adda African Relief Committee way wadaysaa weeganna insha Allah way qaybinaysaa meelo kala kala duwan ama bari ha noqoto ama galbay ha noqoto ayay u qaybinayaan marka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhamaantoodna waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayran ilaahayna aynu roob barino ilaahun baa deeqdiisu ay wax gaadha xukuumadu aad iyo aad bay u dadaashay madaxweyneen waa ka maraya imkee tuulo tuulo dalkii uu soo maraya madaxweyne qiimo leh weeyaan ilaahay cimrigiisa raajiyay isagana waan u ducaynaynaa hawlahaana la'aanti ma yimaadeen nabadgelyada ay ku yimaadaan nabadgelyo jirina ma yimaadeen geesta kalena qaamina maxamuud diri ayaa qasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada waxa ay uga digtay hay'adaha samafalka in hay'adda soo qaadata board ay Soomaaliya ku qoran tahay marka deeqda ay qaybinayaan ay dalka ka saar doonaan xafiiska la ay ka xiri doonaan waxaanu hay'adaha u sheegayna oo nu qaabilsiinayna boorarkooda inaanay ku soo qorin Soomaaliya hay'addi board Soomaaliya ku soo qorta xafiiskeeda la xiraya waxaanu halkan uga sheegayna hay'adaha qaar ba boardka ku soo qoro Soomaaliya manin anagu Soomaaliya Soomaaliland baan hay'adda raashin ku keenta ay islaad dad baahan ayaad u geeyneysa uma baahninta taa uma baahnin Soomaaliya ku qoran tahay dal waxaynu nahay qaatay xurriyadiisi oo loo soo halgamay dhig badan u daatay marka ma rabna cadawga inay noogu soo dhuunto gadbad bariisa marka hay'adaha dhamaan samafalka ee aanu xafiisan aanu qaabilsan waxaan u sheegayaa gaar ahaan kuwa islaamiga keenaynta badan Soomaaliya lagu soo qora hay'adda lagu arkana xafiiskeeda laga xiraya aad iyo aad baan dadka reer Soomaaliland ugu mahadnaqayaa sida gurmadka ay abaaraha uga qayb galeen haweenka reer Soomaaliland si gaar ah uga qayb galaan aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa dadka deeqda la gaarsiiyay ayaa dareen farxadeed ku qaabilay soo dhaweeyay gargaarkan loo fidiyay ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka xigana walaalayada iyada carabta
iyo walaaladayada kale muslimiinta cidii noogu soo deeqday cidii noo soo hoggaamisay cidii noo keentay dawladayada ayaan u mahad celinayna ilaahay ha jariyo xasanada siyo ilaahay ha ka abaal mariyo anagana ilaahay ha noo calfo ilaahay raxmaadkana ha noo shubo horta ilaahay ma mahad la marka hore isaga wax lagu mahadnaqa oo kaliya marka xigta masaakiinta walaalahooda cidii soo taakulaysay ayaa mahad labaad leh ilaahay umbaana baahida saari kara waxa la wixii ku soo gaalay abada alxamdulillahi rabbil alamin.